waa dibadbax nabadeed oo ay soo qaban qaabiyeen ururada haweenka ee deegaanka buuhoole iyo bulshada rayidka ah. Dibadbaxan iyo dadka deegaanku waxay ku dalbanayeen in laga shaqeeyo nabadgelyada deegaanka buuhoole iyadoo dhowaan gobolka ay ka dhaceen dilal beeleedyo. Haweenka ayaa socod ku maray inta badan waddooyinka gobolka iyagoo ku dhawaaqayay hal ku dhiga hala joojiyo dagaalka iyo colaadda deegaanka. Waxaan ka mudaharaynaa colaadda colaad sokeeye ayaa magaalada ka taagan muddo asbuucana way ka jirtay. Waxaa nalaga dilay raggii ragga ugu qaalisanaa. Axmed Garaad baa dilay, dadka kale ma aha. Aadan Carab baa horey u sheegay, wuxuu yidhi Araarsamiyo reer Cali Garow idil ahaantiinba nin odala iyo reer Warsaa aabi kuma laayo. Iyagaa dilay, caqilkoodii dilay, mutacallinkoodii dilay, fariidkoodii dilay. Laba wiil oo qaali aa naga dhintay, colaaddanba ma rabno. Labadaa in ilaahay naga cawilaanu ilaahay ka baryaynaa, agoonta in ilaahay noo koriyaanu ilaahay ka baryaynaa, nabad aslaxdaanu ilaahay ka baryaynaa. Wayna maqlayaan, weriga ha iska dhigeen, magta ha isa siiyeen, ilaahay ha ka baqeen. Waxaa layidhi raggii hore wuxuu odhan jiray, reerkaaga naagu noqo, cadowgaaga nacabu noqo, talkaana nacasu noqo. Raggii hore wuxuu kala ku maahmaahay, colaad waa masuubo, nabaddaa maaraysa, godob la'aantaana ka macaan. Kab waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dadweynaha buuhoole jooga dhammaantii. Waxaan u sheegayaa nabad baan ugu baaqayaa, nabad baa naasla nuugale. Waxaa milicdanna taagay ee raggii sadegadna ahaa iyo dumaashiyadaadna soo hortaagay. Waraag iyo kibirna meesha umaana iman, kibir umaanu iman. Raggayaga maalin walba la dilayaanu u nimi. Meeyo caaqiladii, meeyo culimadii, meeyo ningarboodkii, meeyo bayacmushtarkii, meeyo ilamada maalin walba ningarboodkeeda la dilayaa. Maxaad uga fadhidaan? Maxaad u qaban weydeen? Haddii lama reer isdilay, meeyo reerihii kale? Ma kulligiin, ma qaadiya qashaad kulli wadatiin? Ma mid qoriga soo amaaraysiinaya iyo mid qorigii sitaatiin? Waanu dhaka faarnay, habeenkii ma seexanno. Walwal baana dilay, ilaahay walwal idinkulud. Ragga dhulbahantaw, walwal iyo kurbaa la ydin geli, kurbaale la ydin geli baad isgeliseen. Nuugale, colaad ma rabno, colaad sokeeye ma rabno, colaad sokeeye dooni mayno, dhiig la daadiyo dooni mayno, geesi dooxan dooni mayno, guri dumaaya dooni mayno. Waxaanu doolaynaa nabadgelyo, waxaanu baaqa u diraynaa baaq nabadgelyo baanu u diraynaa. Labada walaalaha ee jilib ee ishor fadhiya, colaadda isku hor fadhiya, ee raggii u qaalisanaa ka dhintay, warra kale ha ka dabagaynina. War ilaahay ka baqa, war ilaahay ka baqa, war islaamkiinu tura, war cadowga haleelaha idinka jira eega. War ilaahay ka baqa, war islaam baynu nahay, war islaam baynu nahay, war islaam baynu nahay, war nabadgelyada ka shaqeeya. Meelay culimadii, meelay culimadii dumarka caayi jirtay, meelay, meelay culimadii maxay nabadda uga shaqayn weyday? Culimadii nabadda maxay uga shaqayn weyday? Caaqiladii meeye, labada boqol ahaa caaqiladii meeye, maasalan baa la soo hadashadaatii lacagtaanu idinka goynayna haddaa dadka heshiisiisaan. War yaala gacan shisheeye ma rabno, war gacan